magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxaa lagu qabtay kulan ballaaran oo si weyn loogu taageeriyay golaha dhawaan lagaga dhawaaqay maamulka Puntland. Soo warbixinta warkan inoogu soo dirtay wariyaheena Hodman Adad. Golaha runta iyo cadaaladda oo ah golaha Puntland looga dhawaaqay dhawaan ayaa waxaa magaalada Nairobi lagu qabtay kulan lagu taageerayo. Kulanka ayaa waxaa ka soo qayb galay siyaasiyiin, ganacsato iyo dhalinyarada ku nool magaalada Nairobi. Waxaana su'aalo lagu weydiiyay xubno ka socday golaha runta iyo cadaaladda Puntland. Ugu horeyna waxaa sharaxaad ka bixiyay waxqabadka golaha Cabdi Xakiim Guuleed Gandaal oo asagu xubin ka ah golaha runta iyo cadaaladda Puntland. Golaha runta iyo cadaaladda halkan maanta waxaan isugu nimid xafladda taageerida daafurkii ka dhacay Garoowe xadii la soo dhaafay. Golahan waa golo madax bannaan oo aan siyaasad shaqo ku lahayn, aan wadan murashax ama tartame gaar ah, golo aan lagu doonayn dan siyaasadeed. Nin ka mid a golahan oo ama wasiir raba ama madaxweyne raba ma jiro, musharax ma lihin, laakiin golahan wuxuu kaliya ugu taagan yahay horumarinta danta iyo dadka reer Puntland. Dr. Cali Cabdullaahi Cadaawo iyo Professor Bursaliid ayaa ka hadlay kulanka taageerida golaha runta iyo cadaaladda. Waxyaalahan waxaan rabnaa inaanu barno dadka sidii ay u dooni lahaayeen, sidii ay dadka waxgaradka ay u sheegi lahaayeen. War horta waxaad ogaataa dhinaca deegaanada Puntland ismadii baa shaqeeya oo ismadii waa laga dambeeyaa furmi leeyahay. Dhibka dhacaysa waxay tahay musuqmaasuq hantuu sii bato iyagiina waxay noqon doonaan irrelevant. Marka annagii aqoonyahanada ahaa waxaanu boor gudnay in nimanka siyaasiyiinta ah oo qaabkii qabiliga ay ku yimaadeen wax laga bedelo, sidii loo bedeli lahaana qalankeeda noqon. Inaan baadigoodno oo raadkii layahay hameyn dhumaa dharaar daranaadiya inaan raadino meeshii u dambeysay noo joogin kama noqono in meesha laga soo biraayo. Marka haday waa xurin ahaan lahayd, hadday ahaan lahayd baaris, hadday ahaan lahayd horumarin, baynaan dib u noqono meesha laga soo celo. Waa qodobka labaad ee golo noocaana oo ah runta iyo cadaaladda in laga hadlaa inuu yahay golo waqtigiisii la gaaray, xilligii loo baahnaa yimid, ayna muhiim tahay in la bogaadiyo. iyo qodobka saddexaad oo ah in loo baahan yahay inay jiraan arrimo dhowr oo waaweyn ay laftigooda ku bilaabaan ay indhaha saaraan. Xilli ka haboon xilli hadda doorashooyin maamul goboleedyada imanayaan oo golo noocaana la daahfuri lahaana inaanu jirin way cadlahay. Tusaale ahaan markaa fiiris hanaanka federaalka soomaalida waxaa nagaan lahay ma ahan koraa laga keenay intaan afti qaran dahargeysa weli maqana laga samayn kara loo gudbin inaan dood qaran ka furno. Fahandiimeedyada la kala haysto oo haddaada masjidkan ku turin, haddaada sidaan dhihin naga mid ma ahin, laftigiisii in dood qaran laga furo. Hanaankan 4.5 la yidhaahdo soomaalidii ay dadna god yihiin, dadna aanay ahayn erey kale aan isticmaalo ma rabe in dood qaran laga furo. Ugu dambeyntii waxaa golaha talooyin muhiima u soo jeediyey Dr. Cabdicasiis Maxamuud Takar oo isagu ka mid ah isbahaysiga Rajo. Marka ugu horeysa ahamiyad jabinina marnaba waxaa arki doontaan dad badan oo waxay la wado oo xafladaha idin imaanaayo idin saacbi tumaayo, laakiin markii hawsha runtaa la gaaraba la waayi doonaa. Ogaada taas khilaaf taxdiidi uusan imaan, khilaafku muxuu ka imaan doonaa laba arrimood: maal iyo mansab. Annaga waxaas Rajo waa soo dhaafnay, maxaa yeelay madaxna ma lihin, maalna ma urursano. Marka khilaaf meelu ka yimaado ma leh. Dhalinyarada xooga saara maaha inay ugu badan yihiin tirada dadkeena hadda maanta jooga, laakiin waa intuu ugu firfircoon aqoonta leh wadaniyadan ay ku jirto runta ah. Dadka ogonyaa natuuri maxaa yeele waa xasuusta waddanka oo wax walba og, laakiin kulli looma baahna. Waxaa loo baahan yahay kuwa ugu rajo leh, qaar badan rajo ma leh, wax weyn loo qaban kara ma leh, intaas oo ilmuhu yihiin iyo jabin iyo calaacal iyo inay mataqaanaa wax walba oo loo kaco ay dhibaato ka sheegtaan. Waa ku daalina gabdhaha soo dhawaysta, dumarka soo dhawaysta maxaa yeele wax badan bay idiin qaban doonaan. Cid alla cidi fikirkiino kala wata ama aad ku aragtaan la shaqeeya waa ka arrin anu lixdaas arrimood aan idiin soo jeedin lahaa mar haddii aad hawshan aad u daahfurteen oo ay bilowtahay. Hotman Cadceed Geele, Somali Cable, Nairobi.